السلام عليكم صاحبي الاد بين سلامنا ميول بقى جوجتن هدي انا قرا صوت فيسبوك يوتيوب كذا ما انت وحن دولنا ان هل مر اسلا ايغنو فيلم كوين اي سومااليدا قبصدي اي هبون سيزن 1 كي وور دمادي ان داوتين ورجينيا لكن وحن رجينيا سيزن 2 غنا ان اسغنا اد لو سوتان سي توسان وحن دونيا ان دلا وداغو سدا لو دوداي دادالكا iyo waqtiga iyo juhdiga lagu bixiyay qayb kamida filmka waxyaabaha xiisa galiyina waxa kamida subax hore salaad subax marka laga baxo waxa imanaya shakhsi isagu u gaara inuu dadka waco u garaaco family-gooda oo dhan hadii uu qofkaasi telefoonka qabo waayo hadii uu family-ga qabo waayana charge oo dhan ayuu wada wacaya yani waxa toolis kareenaysa guriyaha kugu dhaw iyo inta family-gaaga ay ku toosin kareysa si aan u khasaarin shortcast amba inta lagu tala galay waxyaaba kale ayuu xiisa galiyay waxa kamida shakhsi isagu u gaaraba shaaho kaliya inuu keeno waxa kale oo kamida qof kale isaguna u diyaaray inuu cuntada iyo qadooyin u sameeyo waxa kale oo kamida qof isagu u gaaray inuu leensasiyada oo kaliya uu keeno waxa kale aad ii soo jiitay inaanu kamarad aanay dab ku dhicin ama baytiri aan la waayin waxa la soo qaatay mishiinkii dabka ayaaba la keenay ba bartaayada gaadhin oo taagan ayaa lagaaga dhigay inuu soconayo waxa kale anigu aan aad uga sii helay qofal ba shaqadii sidoo uga soo baxayo haddii noqoto roolka dhaaritinka aktarka kamaramaanada kulligood hadii aad daawan jirtay filimaan kale oo Turkiya ama Hindiya filimkan waa filimkii ugu horeeyay ee musalsala ee loo sameeyay qaab international ah iyada waliba ay sameeyeen dad Soomaaliya waxaan qoray qof Soomaaliya waxaan matalaya qof Soomaaliya waxaan daawanaya waa qof Soomaaliya waa adi salaamay dhamaantiina magacay waa Ashwaq Siraji musalsalka haboon waxaan ka ahay owner madama haboon ahay waxaan raaska kaftana waxaan hadda wadnaa season 2 oo waliba aad iyo aad iyo aad u qurux badan waxaan idin dhihi lahaa xitaa season 1 ka wax walba oo ka maqnaa season 2 ay ku jiraan iyo wax kale oo dheeri ah marka intaan hore season 1 ka u fiirsanna ha soo fiirsadaan season 2 si ay u fiirsadaan inta hore u fiirsatana season 2 ga aad iyo aad loo qurxiyay fiirsada maanta waxaan soo booqday halkan Cabdulla Jamaal farxad aan noo tahay inuu noo imaado oo soo dhaweeyayna asagane asxaabtiisana salaama dhamaantiin rolkeedu waa first AC cameraman Soomaalahan waxa lagu sharxi karaa caawiyaha koowaad ee cameramanka haye marka si fiican ayaan u caawiyaa cameramanada justi anne cameraman fuula dhameystirna ahay laakiin shaqo kasto la qabanaa waxay leedahay qof isku dubirida oo caawiya marka isku dubiridaha guud yani shaqada qaban inay qabsoonto suur gelinay waa ayaan ahay marka waxaan rajaynayaa waxyaabaha aan soo saarayno misna filmkan hadda aan season 2 giisa hadda awoodno in Soomaalida si wanaagsan ula dhacaano oo yaani Soomaalida ay ka helaan ayaan rajaynaynaa insha Allah shaqooyinka aan qabano waxa kamid ah inaan lenseska aan clean gareyno aan nadiifino ina yaani cameraanka aan formatting gareyno settingiga camerada aan saxno monitoradan oo directorka yaani oo review ka fiirsanayo inaan yani bitriyashooda iyo ayagaba aan ka taxadarno oon nadiifino aan u shidno markii shaqada aan sad gareyno then recording hore laga bilaabo oo shaqada sidaa ay u dhacdo iyo horta aan aktar ahay laakiin filmkan haboon oo Soomaalida aad u xiiseynayso duurka aan ku leeyahay ma ka sii hordhacayo way laakiin aktar ahay Soomaali ugu jeero yahay waa lagu helayaa waa lii helayaa magacayga rasmiga ah Maryan idin loo qabto filmka ha ay maanta halka ku leeyahay haas isku diyaarinaya maanta seen jaamacada leeyahay si santu haboon aan sameeynaa haboon saaxibteeda marna Jamaal walaashiis فقير نو يعني شيء خوف تاجر هاي تاجر كله توحى قبر كل جدة هو ده كل جدة يعني شيء
قفطاس ها ولي جعليا عندك كلهم ويجعلني اوكي مرجع ابو مرجع كم مره يا بلو والله هذا مال في عنه يمروا يا لكن هذا واحد جوبنا سينك جامعه ده جو جو كده ويها ان شاء الله magacii waa Sid Cali haye qolada waxaan u soo diyaaray haboon haye qaybta cuntada aan qaabilsana waa gabanimo iyo waxa tanin kariyada ee ugu dhaqaday weeye ha hadii adiga aan lugu hayn lama dhaqaan ka furna lama dhaqaan ka uma maleeynaa inay dhaqaaqi karaan kuwan way dad filiga aad ku xiseenay waxa la leeyahay oo waxan baleeyna aad ugu baleeyna ha saaxiibad oo maasan tahay magacaaga ugu cin magacii waa Sid Cali maana sidana farole farole ha energy marka la daal laga jeesin yahay energy la aglahay oo soconaya kafee wata iyo cuntiis wata ha mooska breeze markii waxa jira kafee qof dad qaar waxa la heeyay farole marka farole arkaa farxayaan saahib muliban waxa maqli jiray hees in inta salka dhulka dhig saahib dambo aan u dhignay dhulka een hadda waxaan ku jirnaa waa waqtigi qadada weeye een filigu meel fiican ayuu noo marayaa waxyaabo badan saaka ilaa maanta waanu soo qabanay hadda waxa weeye waxa ligi qadada weeye een qadadu dib noogu ma soo dhicin ma sha Allah xilligeedii bi notimi yaani waxa u maleeyeen xataa caloosheeda la socday moogtahay markii odayaash waxa yara dareemeen markii wala la gaaray marka waan iska qadinaynaa aad baan ugu salaamay waan salaamay dhamaan moodo Soomaaliyeed meel bay joogtiin magaciigu waa Cabdul Cumar loona yaqaanay Mr. Jamal intina badan waxa uu taqaanaa Jamal waxaan ahay aktarka musalsalka Haboon oo season 1 soo daawateen haddana ino socota season 2 aan rajaynayn inuu sidoo dhaqsi ah badan dhawaan idin soo gaaro maanta waxaan la joogaa Cabdalla Jamal laakiin markii meeshan la joogo Jamal Kafeega asaga waa Jamal Kurunta aniga waaye markii magaalada la joogana Jamal Kafeega aniga waa Jamal Kurunta asaga waaye een adoo ma sidii magacay Sibiis Xasan Cali aan leedahay oo family-gii baxsadeen magac filinka aan ku jilay waxa waaye Faiza Faiza Samatar waxaad dhashay rolkaaga maanta wuxuu ahaa rolkaaga maanta wuxuu ahaa jaamacadda qalaasa jaamacadda kulaheen wax soo baxnay soo clip yar aad uwe okay marka filinka qeyb maxaa ku matalaysaa ani waxa ahaa een family jikarta een Zubair walaashis een idil saaxibta een filinkan haboon hortu weyn yahay role keega role oo waxa waaye saameyn leh een waa role play boy gaalada dhahan laakiin shabeelnaagood Soomaalida ku magacaaban check filinka haboon ugu jira laati ka dhan oo musalka aboon nik qabilsan aniga meel filka caawinaa oo ka caawinaa meel weyn weyn buu ka caawinaa xoog dhan oo waxa waay musalka dhan waa laatin marka laad adiyoon jirin kaamiro wax ay shaqaynaysa male hadda badawade ma kimid tahay adigu dadka ku xidhan filinkan haboon hadii aad kimid tahay ay joogtaadu ha tahay qaybtee ayaa kugu xisbadnayd komentka lagu raad السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي قعدنا لذا وحنا كنا ولا يسويلنا Transfer Galaxy وحاجة عاوزة إن يسكن حد حرير في عن أنا جا أصحابتي إيو والد كيجا Transfer Galaxy وحنا قدرت يصير أوسه ليه هي يصير أود خصبة ذي هاي